gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaa ka warbixiyey heerka ay marayso abaaraha ka jira gobolka Togdheer. Wariyihiina Jaamac Salibaan Cumar ayaa warkan noga soo diray magaalada Burco. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa ayaa sheegay in xaalad abaareed ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Togdheer. Gudoomiyuhu waxa uu xukuumadda iyo qurbo joogta reer Soomaaliland ugu baaqay inay iska kaashadaan sidii waxtar loo gaarsiin lahaa dadka abaartu haysay ku nool deegaanada Togdheer. Waxaan jeclahay halkan maanta inaan ka sheego inay gobolka ka jirto xaalad abaareed oo haddii aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaqso roobka aan u shubin, dee ay xaaladdu maalinba maalinta kasii daraysa ka dambaysa ay kasii darayso inay gobolka hadda ka socdaan meelo badan biyo dhaamis. Cid kasta oo maaragtay hay-adaha maaragtay deeq bixiyaasha ah iyo dadkabana waxaan jecelahay in arrintaasi maaragtay si degdeg ah sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer waxa uu fariin u diray dhalinyaro u sheegay inay maalmihii ugu dambeeyay khalkhal ku hayeen ammaanka gobolka. Waalidiinta reer Bara waxaan ka codsanaynaa qof waliba inuu ilmihiisa xaslado, in uu ka waaniyo oo ka maaragtay wacyigeliyo waxyaabaha xunxun ee mujtamaca iyo nabadgelyada wax u dhimaya. Arrintu noqon mayso sidii hore oo inta dadka habeenkii nabadgelyada darada samaynaya inta lasoo qabqabto isteeshinka ama jeelka la keeni maayo, dabanaalka cuntada laga keeni maayo, waxaan yeeli doonaa inaanu geyn doono jeelal aan ahayn jeelasha gobolka Togdheer. Waa fariin aan dirsada Togdheer horta waxaan usoo jeedinayaa marka hore inaynu meel uga soo wada jeesano nabadgelyada. Waxaan usoo jeedinayaa inaan horumarka aanu ka wada shaqayno waxyaabihii u baahan in iskaa wax u qabsan lagaga wada hawlgalo ama aanu kaga wada hawlgalo dowladii shacabeen oo gacmaha haysana. Marka waxa weeye waxaan sheegaynaa oo caddaynaynaa haddii dowladda taagta darani ku eekaan weydo meesha ay joogto, mujtamaca qaranka Soomaaliland waxay diyaar u yihiin inay difaacaan qarannimadooda. Berbera iyo Soomaaliland waa Soomaaliland, taladeeda, arrinkeeda, horumarkeeda, heshiiskeeda, maalgashigeeda cid ay u daba fadhiisanayso iyo cid ay kala tashanayso iyo cid uga arrimaysa toona ma jirto. Ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha gobolka Togdheer shaaciyey waqtiga la bilaabayo dhigidda rooga cagaaran garoonka kubadda cagta magaalada Burco. Ballanqaadkii aniga maayarka aanu samaynay in garoonkii uu la bilaabayo hawshiisii la bilaabayo waa go'antay, qorshaheedina waa lagu jiray. Darraad dhibaanadii aanu xil saarnay inay hawsha galaan waxay ugu tageen garoonkii oo koox dhalinyaray ay wareeg ku qabsadeen. Qorxin iyo wareegiina isku gelmay markaa muddaa loo qabtay imankaa dhalinyarada inay wareegooda kusoo afjaraan. Maalinta ay dhalinyaradaas wareegooda ka baxaan annagoo iyaga naftooda dee siinayna tixgelin siinayna hawshaas waa bilaabantay. Jaamac Salibaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.